وزيرك وزارد هولها قود وسوق قالي مقالد اللاسعانود ايا كرو ميري حرمها الدوردة يسوق وصيدو وقلنا كلنا يسكحوق وريستان ايان حالد دا قوال كلاقا تاي مامولكا قوال كسول وزارد هولها قود ملكا يقريتا انيقا ايو انشنير رو ايو اقا سيما عدولكا يقريها ايو وزارد هولها قود waxaan u soconaa yoon hawl ku saabsan waxyaalaha ka jira gobolka ee hawlaha ku saabsan iyo magaalada Laascaanood inaan u sameyno master plan ama town plan inaan u sameyno mashruuc ah sidaas baan halkan u nimid inaan u eegno hantida dawladda ama dhul ha ahaato ama guriga ha ahaato iyagana aan u eegno wixii dhibaato ah ee ka jira intaasaan u soconaa soo dhaweynta aad soo dhaweyseenna aad baan idinku mahadnaqayaa ilaahayna waxaan uga baryayaa gobolka iyo Laascaanood nabadgelyo caam ah oo waxyaalaha ka dhacdhacaya in ilaahay faraj khayr qabo uga furo taana ilaahay baan uga baryayaa idinkana aad Mawlid Cali Star TV Laascaanood.